deeqda raashinka loogu talagalay inay qayb ka noqoto gurmadyada saakuleynta ee lagula dagaalamayo kooxda nabadiidka argagixisada Al-Shabaab ee ku sugan deegaanka ka tirsan Galmudug ayaa waxa maanta mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug ee Puntland ay ku wareejiyeen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa maamulka gobolka iyo degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Munaasabadda wareejinta deeqdan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faisal Sheikh Cali Jiifa Jabsade iyo guddoomiye ku xigeenka gobolka Mudug ee Puntland Maxamed Xasan Xuseen Walloore, halka Galmudugna ay raashinka la wareegeen guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Axmed Xuseen Shiile Buqaari iyo kusimaha duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Injineer Maxamed Cabdi Cilmi. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faisal Sheikh Cali Jiifa Jabsade ayaana ugu horreyn ka warramay deeqdani iyo waxa ay ugu talagaleen. Maantaydo munaasabadan ulajeedkeedu wuxuu ahaa inaanu sidii caadad ahayd oo joogtada ahayd iskaashigu nooga Galmudug, weliba arrimaha amniga aanu iskaashi ka lahayn guud ahaan dagaalada, hadday tahay kuwa magaalooyinka jooga iyo hadday tahay kuwa furumaha dagaalka aan isku hor fadhino, iskaashi buuxa baanu ka lahayn, iskawarqab joogta baanu ka lahayn, taakulayn baanu ka lahayn. Munaasabadani marka waxay ka mid tahay raashin kooban iyo shidaal kooban oo ciidamada furinta hore fadhiya oo dhammaanta iyo difaaca ugu jira shacabkooda inaanu haddii ilaahay kuu roon yahay aanu taakuladii joogtada ahayd la garab istaagno hel iyo hooba, maana shacabka iyo madaxda maamulada Galmudug iyo Puntland waxaan ku mahadcelinayaa guud ahaantood sida ay uga go'an tahay la dagaalanka argagixisada. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug ayaa isna ka mahad celiyey. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa oo aad iyo aad aan rabaa inaan ugu mahad celiyo oo fursadan ka faa'iideysanaya madaxweynaha dowladda Puntland iyo shacabweynaheeda, guddoomiyaha gobolka iyo maamulka degmada. Waxaa la socotaan inay jireen maaragtay argagixisada ah Soomaaliyeed dhibaatada ku haysa. Munaasabadaana waxay salka ku haysaa wadajirkii iyo wada shaqayntii iyo wadajirka looga shaqaynaya ayay qayb ka tahay. Waxaan rabaa inaan ka mahadceliyo taakuladan iyo gaarigan alaabta ahna lagu wareejiyey oo ay nagu wareejiyeen walaalaheen Puntland. Alaabtaas isugu jirta raashin iyo mataqaanaa cunno iyo shidaal. Maahan markii horreysay oo gurmad caynkaana dowlad goboleedka Puntland ay ku wareejiyeen Galmudug, taa oo lagula dagaalamayo kooxaha nabadiidka argagixisada Al-Shabaab oo haatan u muuqda kuwa waqtigoodu sii dhamaanaya marka la eego gulufka iyo dagaalka ay kula jirto dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa dowlad goboleedyada. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.